بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين دعوة ديال كسو دوادا برنامج كيني راعة سنة ديدي سيدو نبي عليه الصلاة والسلام عليكم بسنتي برنامج كانوا وبرنامج أسبوع لأه أو أسبوعي ومر إذن كغي ماذا تيفيقا كالسن وبرنامج أنا قلت لك قلنا دادك إنا كو وعي قلنا الدين كوذن أي كبرتان سنة النبي عليه الصلاة والسلام أن كنا ولينا برنامج كان آلا وحي قلق يبقله ديتور شعب عبد الرزاق محمود تكر ديتور كسو دوو برنامج كان بارك الله فيكم ديتور حلقة دي هو روحان كغا هذلني عبادات كان كغا هذلني إنا نبلوني طهارة دي ما نكا هذلني waxaan ka hadalnay sunan tahara weesadii maanu ka hadalnay kulli waa soo koobnay oo maana wada dhameystirin wixii aanu ka tagnay kulli gadaal baanu wixii aanu ka gaarsiin karno ama Ilaahay naxaleeshiyo aanu ka xusi doonaa aw barnaamijka aanu ka hadleyno waa salaadi salaada waa rukniga ugu weyn ee bacda shahadatayn ee islaamka منزله غار هنا ليده الله سبحانه وتعالى او غارسيي marka sidaadaba yani salaadaas muhiimadeeda iyo weyninkeeda iyo ficilkeeda sameentisa shariicadu waxay ka qabto qofka ka taga salaada oo sid ka sahoga taga waxa ma arta uu noqonayo xukunkiisa iyo arimahaas oo dhan waxa la xiriira salaada yaanu caawa ka hadli doonaa insha allahu inti ilaahay uu naga solansiiyo kulli caawa keliya kuma soo koobi karno barnaamijka salaada leanno salaadu waa ballaaran tahay marka ditoore waxaa ku soo dhawaataa su-aasha koowaad oo ah manzilada salaada iyo weyninkeeda wax nooga sheeg baarakallahu fiikum bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi ilaa yowmi ddiin wasalama tasliiman kahiira اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه أخي سيدي إلهي سبحانه وتعالى وقرآن كيسو كشيغي نبينا وعديي صلى الله عليه وسلم سلادو وركني كميدا أركانتا دينة إسلامك أي كتاغنتهاي وآتير لحاتكو بل وركني ومهمسا بعد الشهادتين لبدا الشهادة كذب ركني لبعد وحويه وإقام الصلاة سلادو أو لأوغو salaada oo gudeedaasna sida ay mufasiriintu ay fasireen quraanka fasirtay iyo sharaxda ahadiista nabiga sharaxdayba waxa weeye salaada oo lagu tukado waqtigeeda sida ilaahay baa uu yiri inna salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta salaadu waxa weeye wax muslimiinta lagu qoray oo waqti go'an leh wax marka salaada oo la ogo waxa weeye salaada oo waqtigeeda lagu tukado shuruuddeeda la toosiyo arkaanteeda la toosiyo waajibaadkeeda la toosiyo sidii nebi maxamed uu tukaday loo tukado salaaduna nebigu sallallahu calayhi wasallam axaadiis badan buu ku caddeeyey in ay tahay waxyaalaha maaragtay qofka ugu horeeya oo la xisaabinayo xataa maalinta yowmal qiyaama inay tahay salaadu ay ugu horeyso waxyaalaha xuquuqda ilaahiya ama xuquuqu albashar dimaada ayaa ugu horeysa sidii axaadiis kale uu sheegay marka nebigu wuxuu haddii qofka salaadiisu ay hagaagsanaato inta kalena min baabil awlaa way hagaagsanaanaysaa oo waxay ka mid tahay calaamad tusinayso qofka inuu maaragtay uu khayr uu ku sugan yahay laakiin haddii salaadiisu ay xumaato waxa weeye intii kalena waa kasii daran tahay buu yiri nebigu sallallahu calayhi wasallam nebigu waxa uu tusaale uga soo qaaday qofka inta shan salaadood tukada maalintii sidii qof intu soo weysista tukada wuxuu tusaale uga soo dhigay nebigu sallallahu calayhi wasallam sidii qof maalintii shan jeer webi ku qubaysta oo kale webi kusoo qubaysta sida uu daahirka u yahay wax darin iyo wasakha aysan jirkiisa uga harayn buu qofka shanta salaadood tukada saas oo kale uu nadiif u ahaanaya qalbigiisa iyo maaragtay dhan walba dhanka kale nebigu sallallahu calayhi wasallam aad iyo aad buu wuxuu noogu tirtirsiiyey fadliga ay leedahay salaada oo la tukado siiba khaasatan ragga salaada oo jamacay ku tukadaan maaragtay iyo salaada waqtigeeda lagu tukado maaragtay fadliga ay leedahay axaadiis badan baa kusoo aroortay dhanka kale nebigu wuxuu aad iyo aad uu nooga digay oo waciid aad iyo aad u daran ilaa uu nebigu uu ku hamiyey sallallahu calayhi wasallam dadka salaada jamaacada kasoo takhallufo guryahooda inuu yihi guryahooda inaan kusoo guban ku hamiyey in salaada maaragtay laga takhallufo oo dib looga dhaco salaada jamaacada
salaad oo laga tagaana waa gaalnimo uu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam oo wuxuu yiri ana iyo gaalada waxa inoo dhaxeeya waa salaadaas wiil faman tarakaha qof ka taga salaada faqad kafar ahadiis saxiixa oo dhowra ku soo aroortay ma aragtay marka qofkii salaada ka taga oo yiraahdo tukanmayo oo yiraahdo maba laygu laha qofkii dhaha waxaan shaki ku jirin la iskuma khilaafin gaalnimadiisa mid ay culimadu isku khilaafeen waxa weeye tahaawun in qofkii uga taga tahaawun tahaawun waxa weeye salaada wallahi waa igu waajib marna tukada marna ka taga maar shaydaan iyo naf iyo amaar bisu isku kaalmaysteen kaa weeye midka culimadu ay isku khilaafeen oo dhaheen kaas ma gaalnima arrinkiisu gaariya mise ma gaariyo ma aragtay marka walaalayaal salaadu waa shay muhiima boos weyn diinta islaamka taagan bal tiir dhaxaad oo ah loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ku dadaalaan dhanka kale loo baahan yahay in ay bartaan si ay u saxaan cibaadadaas rukniga ah nabiguna sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiix wuxuu ku yiri salluu kamaa ra'aytumuuni usalli u tukada sida aad i aragteen saxaabadii markaa la joogtay bu wuxuu ku yiri sida intuu u istaagoolo minbarka fuulay bu uu tusay sida loo tukanayo innagana waxaa inoo soo gudbiyey dee jiilka jiil sidii nebigu u tukaday baa naloo soo gudbiyey laakiin waxaa nasiib darahaa dadku inaysan baran kutubtay ku qoran yihiin sidii nabigu u tukan jiray sidii cibaada u samayn jiray in la barto ayaa loo baahan yahay dadka walaalaheena muslimiinta aanaan ku boorinaynaa in ay u tukadaan sidii nebi maxamed u tukan jiray si ilaahay uu aqbalo cibaadadooda waxaa laga yaa qofku inuu weel daloolo maanta wax ku wado uusan sidii saxda ahayd bu u tukanayn baaraka allahu fiik jazaaka allahu khayran ditore waxaa weeye salaada asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u arki jireen in laga dib dhaco keliya ma aha in maaragtaa la tukan waayo in laga dib dhaco keliya oo jamaacadeeda la imaan waayo waxay u arki jireen in shay nifaaq uu yahay marka waxaan rabaa salaada jamaacada lagu tukado intaanaan u gudagelin salaadii iyo tafaasiisheeda salaada jamaacada lagu tukado iyo fadligeeda iyo xukumkeeda fadligeeda dabcan qaybna waan ka tilmaanay nebigu wuxuu fadligeeda hal xadiis baan ka sheegaynaa nebigu wuxuu yihi salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada fadiga salaada qofka uu keligiis tukado waxay ka fadli badan tahay bikhamsin wa cishriina aw bisabcin wa cishriin waa shakuraawi darajo ayay ka fadli badan tahay marka halkaa waxaa kaaga soo baxay yacni farqiga u dhexeeya fadliga maaragtay ay leedahay salaada jamaacada masjidka muslimka uu yimaado malaa'igta ayaa soo xaadirta muslimiinta ayaa kala war qaadanaya fadli badan bay leedahay siiba salaada jamaacada oo khaasatan masaajida lagu tukado saxaabadiina saad sheegtay waxay u arki jireen takhallufka salaada laga soo takhallufo nooc min anifaaqa dabcan salaada jamaacada waxa ay laga doonayaa waa dadka ragga weeye ama dumarka iyaga laga dooni mayo hadday soo xaadiraanna ajar baa usoo xasilaya ama xukunkeedu ma waajiba mise waa sunna muakada mise waa shardi saddexdaas bay culimmadu bay u kala qaybsan yihiin qaar waxay wadheen sida ibnu taymiya oo kale waaba shard qofku haddii uusan haysan wax cudurdaara cudurdaara waxaa jira laysku itifaaqsan yahay qofku hadduu cudurdaaradaa qabo aan jamaacadaas khasab ku ahayn matalan hadduu jiran yahay haddii uu cabsanayo hadduu musaafir uu yahay cudurdaaro macruufaa jira oo aan qofka aysan culimadu isku itifaaqsan yihiin inaan salaada aysan aan laga rabin jamaacada ah hadduu yimaadona dee waa khayr isagoo musaafir hadduu yimaado isagoo jiran hadduu soo loodo ma aragtay hadduu isagoo cabsanayo oo cabsidii intuu u adkaysto uu yimaado laakiin haddii ay mawaanicdaas ay jiraan lagama baahna maarag laakiin haddii aan mawaanic jirin aadaankiina uu joogo meel laga maqlayo ilaa nebigu ninkii indhoolka ahaa oo yidhi yaa rasuulullah cid isoo wada ma haysto mayay idmaysaa inaan salaada aan ka dib dhaco wuxuu ku yiri atasmacu nidaa ma maqashaabo aadaanka ha buu yidhi markaasu yii faajib buu yidhi cudur ku helmay ajib culimmadale waa waajib xadiiskaasoo kale ka qaateen oo waxay dhahen ninkii indhoolkaaba haddaan cudurdaar loo yeerin oo maaragtay qof soo haga aan haysan hadda min baabi lawlaa qof caafimaad qabo aadaankii maqliyo masjidka agtiisa uu yahay oan imaanayo masjidka maaragtay marka culimmada qaar waxay dhaheen waaba shardiba qaarna waxay dhaheen sida xanaabilada muxadiiiinta qaarkood maya waa waajib waa waajib bay dhaheen qofka hadas cuurdaar lahayn aadaankana maqlayo laakiin cinda aljamhuur sida xaqiiqada ah jamhuurku say u badan yihiin maalikiyada iyo xanafiyada iyo shaaficiyada iyo jamhuur culamaa waxay qabaan in ay tahay sunna muakada sunna muakada waxaa leeyahay qofku in
ilaaliyo oo uusan sidii nebigu uu samayn jiray sallallahu calayhi wasallam u sameeyo oo waxay ka soo qaadanayaan iyaguna soo deelisanayaan xadiidkii nebigu uu yiri salaada jamaacada ah waxay ka fadli badan tahay salaada fardiga ah intaas inkastoo qolada kalena ay uga jawaabayaan oo ay leeyihiin waa qofkii cuurtaar haysto keligiis tukado weye midda la kombaar garaynayo laisbarbar dhigaayo waxaa la isku waafaqsan yahay in ay fadli badan tahay loona baahan yahay qofka muslimka ah oo ragga ah oo aadaankii maqlaya inuu yimaado masjidka uuna ku tukado fadli badan way leedahay jazaakallah khayr sheekhana lacala haddii meelaha xadiisyada qaarkood waxay sheegayaan salaadaha qaarkood inay ka fadli badan yihiin bal waxay gaarsiinayaan darajooyin salaadahu masalan salaada subaxa oo fajirka oo kale qofka jamaaca ku tukada fii dimati illaahi dimada ilaahi inuu ku jiro masalan salaadaha iyadoo qur-aanka u wada sheegay xaafidu cala salawaat wasalaati wusta salaada gooni baa looga tilmaamay culimmada ay tafsiirkeeda u badan yihiin suuratul salaada casarka ah masalan xadiis waxaa jira oranaya afartan beri oo isku xigta qofka aysan takbiiratul ixraam aysan dhaafin ama allahu akbarta hore waxaa weeye waxa uu qofkaasi leeyahay nifaaqi inuu beri ka noqdo iyo maaragta haddii ilaahay ku run yahay iyo kufri marka sidaa darteed salaadihii maxaa loo kala fadilay masalan salaada cishah oo kale qofka ku tukada jamaacada waxa uu lamid yahay la yihi salaada habeenkii inuu nus u taagnaa salaada fajirkana sidoo kale bal waxaad noo sheegtay axaadiistaas fadliyada gaarkaa siinaysa qaar salaadaha ka mid ah maadaama salaadii oo dhan la booriyeyba in jamaaca lagu tukado badanaa diinta islaamku waxa ay fadliga ay ka ratibtaa iyo ajarka weynaantiisa qadru almashaqa iyo nasabka qofka iyo dhibka soo gaaraya cibaadadu cibaado kasta inta ay ka dhib badan tahay maaragtay ama ay ka culus tahay way ka sii ajar badan tahay maaragtay qofku maaragtay salaada subax waa waqti la hurdo xadiidku nabigu leeyahay jiray sallallahu calayhi wasallam man sallaa albardayn dakhala aljanna culimmaduna waxay ku fasireen salaada subax iyo casarka bay ku fasireen xadiidka aa sheegtay oo fii dimati illah qofka salaada subax tukada waa midii ilaahay iyo qur-aan alfajri ina qur-aan alfajri kaana mashhuudan oo ah malaa'igta ayaa soo xaadirta oo isku bedesha tii maaragtay habeenkii iyo tii subxii ayaa isku bedesha nabigu qiraa dheer buu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam marka maadaama ay tahay labada waqtiba laba waqti oo dadku ay seexdaan siiba hadda halkan lama seexdo casarka aan joogno laakiin waagii hore waqtiga casarka dadku waa seexan jireen waqtigaas oo kale marka nebigu salaca qofka inta hurdadii kasoo kaca ama qabowgii usoo adkaysta midna waa kuleyl midna waa qabow yimaada ajar ka ratibmaya ayuu nebigu sal alayh wasalam sheegay saasoo kale cishaha waa la daahaa dadku maarata ilan nebigu uu daahin jiray qofku marka inta masjidka inta ku maarata ku tasbiixsada oo ku dikriya oo cishaha maqhribka inta tukada cishihii ku suga nebigu wuxuu waxay la mid isagoo kaanahu qaama nisfa leyl markuu salaada subax uu kusoo tuko jamaacana niskii kale isagoo qumay marka habeenkii oo dhan qiyaamkiisa loo qoraya marka waxa waa nooc boorin ah iyo mashaqada qofka kasoo gaaraysa masalan duhurkaoo kale waxaan ogna dadkoo dhan iska shaqaysana miska badana way joogaan laakiin salaadahan ama hurdaa laga soo kacaya ama waqti kulul baa la imaanaya ama waqti qabow baa la imaanaya wa haakada sidaas daraaddeed way ka ajar badan tahay maaragtay ajarka ka ratinmaya way ka badan tahay midda kale saas buu nebigu sal alla alay slam ugu booriyey ilaahayna si gooni u sheegay salaada casarka iyo salaada subaxa salaada subaxna waa qur-aan alfajri baa la yidhi ina alqur'aana alfajri kaana mashhuuda salaada casarna sidii aayadda ahdaaytaba akhriyda ilaahay wuxuu yidhi xaafidu cala salawaat salaadaho dhan xifdiya xaafidu cala salawaati wasalaati lwusta waquumuu lilaahi qaanitiin salaatu lwusta aqlabu almufasiriin say u badan yihin mufasiriin say u badan yihin waxa wey waa salaada casarka laba salaadoodna way ka horeeyaan laba salaadoodna way ka dambeeyaan salaada dhexe marka fadligaas bay leeyihiin salaadaha maaragtay salaaduunu saan sheegnay waa tiirka islaamka qofkii salaadiisu ay hagaagtana waxa weeye acmaashiisa kalena maalinta acmaasha la miisaamayo waa waxa weeye way hagaagsa laa qofka salaadiisu ay xumaato waxa weye intii kalena waxay noqonaysaa kasii daran bay noqonaysaa baaraka allahu fiik ayib doctor weli waxaan ku jirnaa salaadii jamaacada iyo fadliyadeeda iyo waciidka kusoo arooray masalan ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yiri markuu ka sheekeynayay munaafiqiinta waidaa qaamuu ila salaati qaamuu
كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. رسول كنوحير عليه الصلاة والسلام حديث إن أثقل الصلوات صلاة كوغو عرس ومالك وحوي نفاق دتك منافقين تاه وصلاة عشاء يتنصبح إلهي نقبت بادية لما أنتي نفاقة مركة سي يعني دتك يفهمان صلاة عرس كذا iyo wiciidka ku soo aroro qofka uu noqon karo inuu macnaa ku dhaco nifaaqaas inuu ku dhaco. Waxaan rabaa inaad xusuusiso dadka kala hadasho arintaasi weyninkeeda iyo maarka diinta siday ugu yaani boorisay in salaada jamaacada ah lagu tukado. Barakallahu fiik. Salaada jamaacada ah waxa weeye daaytana xukunkeeda waanu sheegnay culimada qaar baabale waa shardiba qofku inuu maaragtay uu salaada jamaaca ku tukado. Nabiguna sallallahu calayhi wasallam habeen habeenada kamid ah ayuu wuxuu yiri waxaan ku hamiyey in aan qof amro oo aan idhaahdo salaada dadka tuji aniguna aan aayo oo u laabto niman aan salaada soo xaadirayn jamaacada ah oo aan guryahooda kusoo gubo. Waciidkaas weynida uu leeyahay ilaa uu nebigu uu ku hamiyey in guriga lagu gubo dadka aan tukanayn culimadu waxay ka qaateen dembiga weyn ee ka ratimaya qofku isagoo awoodo inuu yimaado laakiin aan imaanayn salaada jamaacada aan imaanayn. Fadliga hadda ka ratimayana waa taanu aanu soo sheegnay salaada jamaacada fadliga ka ratimaya munaafiqiintu inay ku culus tahay salaaduhun ilaahayna uu sheegay subxaana watacaala xataa suuratu maaragtay ilaah waatu ku yiri subxaana watacaala إلا المصلين الذين هم على صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون الماعون كوا ساهون كوا حوي صلاتها كوا طيعة أو صلاة ما عرقتي وحي سويا ما عرقتي عصك انت قرح دي قد كسي قشو أما صبحي بي انتها منك داهان بي وحي تكني قرح دي صبح ربتا مكاسي سيدي قراب كي قرب قرب انت كسي يان بي ما عرقتي صلاة عن خشوع لهاينو عن أركانتي دي الالينو عن واجبات كي لهاي تكني مركا كلما قفك دائما صلاة النبي صلى الله عليه وسلم دارك دان قف صلاة دائما يا مسجد كل نقول لفشهد له إيمان كلما قفك جماعة إيمان كلما مسجد أبطه هذا قفك الله ملينا يا إيمان إنه كتير قلبك يسا خير بان الله رجيني كلما قفك تخلف ودب وضعه ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم رقى صفوفته وحا أخير بان صفك هوري دمر كان وحا أخير بان صفك دنبي بمعنى واحد واحد لوجود بوري رجع إني أسود دقدقان مسجدك إني يمادان مسجدك إن أي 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 مارك المسلمين تأي أي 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 لا تكذب مارك إلى أن وسير وركعوا مع الراكعين لا تكذب كوا لا ركوع كوا ركوع عسان وادك جماعة أهوي وركعوا مع الراكعين مركا أريمها صورنا واحد أي كتوسين يان صلاة جماعة فضل جا إلى هاي دنك كنا تهاونك قفكي تهاونه أو يريسته أو مارك تأن حيل إسكسارين dambiga soo gaaray iyo ajirka weyn ee dhaafaya. Sidaas daraadeed baan waxaan ugu nasaxayna dadka walaalaheena khaasatan ragga khaas dadka wadamada islaamka aadaanka laga maqlay ama masaajidada u dhow yihiin jooga in ay masaajidada ay ku tukadaan ay masaajidada ay tagaan fadlina way ka helayaan ajirna ma aragtay badanna way ka helayaan dadkooda walaalaha muslimiinta la sheer gareynayaan in ay masaajidada ku tukadaan. Jazaakumullaahi khayr. Waayaka sheekhana anoo uga faa'iideysanay barnaamijkan runtii dadkana aan u cadeynayno salaada iyo maraatibta salaada iyo waxa loo baahan yahay waxaan jeclaan lahaa in aad ka hadasho shuruudda salaada shuruuddeedu maxay tahay maxay ku ansaxaysaa shuruudda waxa lagu aqbalo maxay tahay bal arintaas nooga dhaqan insha Allah fiik barakallahu fiik dabcan salaadu waa cibaado weeye cibaado kastana shardi bay leedahay shardigaas diin la waayana macnaheedu waxa weeye waxay cibaadadii ma ansaxayso way salaada marka culimadu waxay sheegaan kutubada fiqiga ku qoran laba nooc oo shuruud ah shuruud liya shuruudu sixa iyo shuruud liya shuruudu alwujub shuruudu alwujub waxa horta yey salaadu ku waajibtaa way shuruudu sixana waxa way ku waajibtay laakiin ma ka ansaxaysaa inuu tukado shuruudu marka alwujub afar bay culimadu bay sheegaan kutubada fiqiga ah inuu qofka horta muslim yahay قال salaadu kuma waajibto oo aad qof gaal maxay tukan weeydii ma dhahayna inta jeedal la soo qabano oo waxa iimaankiiba ka maqan marka al islaam waa in muslim yahay qofku ay ku waajibayso
waa inuu baaliq uu yahay biqadu nadar qadiyad fuqahadu ay ka doodeen oo ah aakhiro ma loo qabsanayaa salaadii uu ka tegey qofka gaalka ah waa iyaga dhahaya markii ilaahay subxaana wa tacaala iyo naarta ku jira maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakum min almusalliin way dhihi doonaan gaaladu culimmadu waa masale fiqi iyo taas usuuliya isku khilaafsan yihiin gaaladu hal hum mukhaadabuuna bifuruuci shareeca am laa furuucda shareecada soomka iyo salaada iyo xajka iyo gaalada hadhow aakhira ma loo qabsanayaa mase waxaa loo qabsanayaa masaladii iimaanka ahayd waa masale iyadu khilaafiya la maadaama salaadu waa arrimo farciya weeye marka salaadaha arka maxaa la yahaa shuruudda wujuubka waa inuu qofku muslim yahay waa inuu baaliq yahay waa inuu caaqil yahay qof caqli leh waa inuu yahay maaragtay oo maaragtay aan ahayn maaragtay qof waalan aan ahayn marka shuruudahaas ayaa shuruudaha ah maaragtay qofku ay salaadu ku waajibayso ama shuruudu sixa qofkii isagoo oo baaliq ah oo caaqil ah oo muslim ah baa waxaa laga yaabaa in aysan maaragtay salaada aysan ka ansaxayn oo maxay ugu ansaxi weyd daahirba maaha daahir maana gabadhii waxaa ku dhacay dhiiggi caadadaha ku dhacay oo kale iyo wax la mid ah ama isagiibaa janaabo qaba waa garad soo maahan marka shuruudu sixa waxaa ka mid ah kow waxaa ka mid ah atahaara waxaa ka mid ah istiqbaalu alqibla waxaa ka mid ah islaamnimada iyo tamyiiska labaduba waa ka mid tah shuruud sixa qofku salaadu kaans hadduu hadda gaal inta soo weesaysto oo yidhaha inuu islaam ma aaminsan lakiin safkaa idila gelaya allahu gabar baan dhahaya waa idila tukanaya ma ka ansaxayso islaamtinima waa ka mid ah tamyiis baa ka mid a shuruud sixa qofka salaadu ka ansaxayso inuu tamyiis waxa waaye weli baaliq ma ahan laakiin uu haddii uu fahmayo oo ilmuhu markuu tamyiis 7 sano soo gaaraa la dhahaa uu wixii kale fahmayo isna salaadu waa shardi wey ama ilmo yar hadduu iska forforso waxba ka ansixi mayso waxaa ka mid ah shuruudu sixat salaad istiqbaalu alqibla inuu qofku uu istiqbaalo qiblada uu istiqbaalo waa shardun min shuruudi asixa salaada waajibka ama salaada sunnada ah qofku marka hore uu xiranayo keliya ayaa la rabaa inuu istiqbaalo kadib hadduu daabad saaran yahay neef uu saaran yahay ama gaari saaran yahay meeshuu doonto la aado dhib ma leh marka kuwaas waa shuruudu sixa weeye dahaarada kamid ah islaamtinimadii baa kamid ah istiqbaalu qibladii baa kamid ah waxaasoo dhan dahaarada marka waxa soo hodgelaysa weesadii inuu badankiisii waxaasoo dhan waa shuruudu sixati asalaat waxaa kamid shuruudu sixati salaat waxaa kamid dukhuulu alwaqti waqtigu inuu galay hadduu qofku yidhaha salaad waa iska tukanayaa isagoo waa daahir waa baaliq waa muslim laakiin wixii duurkii baan iska tukanayaa maaragta ama cishii baan tukanayaa iyadoon la gelin waxa weeye ka ansixi mayso limaada laanno waxaa shardi shuruudu salaad waxaa ka mid a dukhuulu alwaqti inuu waqtiga soo galo inuu waqti soo galo marka haadihi shuruudu marka laba inuu qaybno shuruudu lwujuub iyo shuruudu asixa labadaas nooc ayaa loo qaybiya baarakallahu fiik doctore waxaan kaloo rabay kulley salaadu waxay leedahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan marka mid walba masalo walba markeedaan u imaan doonaa marka arkaantaan ku hormarayaa arkaantu waa muhiim waxaan rabaa marka arkaanu salaa waxaa laga yaabaa dadku inaysan u kala baxsaneyn maxaa arka maxaa rukni ah maxaa waajib ah maxaa sunan ah waxaana rabnaa barnaamijkan barnaamij tacliimi ah waa inay dadku ka bartaan aysan u kala saarnayn marka arkaanu salaa inaad nooga waranto baarak allahu fiik masale aada muhiim u ah weeye salaadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo rukn iyo waxa la yidhaahdo waajib iyo waxa la yidhaahdo sunna sunankaas ayaa waxay usii kala qaybsamaan waxa la yidhaahdo sunan qawliya iyo hay-aad waxa la yidhahdo bay usii kala qaybsamaan sunan qawliya waxa weeye wax afka laga dhahayo oo hadal ah hay-ana wax way ama si la rabo inaa u istaagtay ama ficil a u samaysid wey hay-aad baa la dhahaa maaragtay arkaantu rukni sideedaba waxaa la yidhahdaa wuxuu wax ku istaagaan baa rukni la dhahaa hadda gurigan aan joogno 4 rukni ugu yaraan buu leeyahay oo shub ah oo 4ta gees ka haya islaamka waa isaga la yidhi islaamku wuxuu leeyahay arkaan 5 ah ayuu leeyahay oo bimacnaa 5taa rukni haddaa mid ka mida ka tagtay islaamkaagi waa dunisay waay hadduu qofku dhaho salaadii aan ka tegey ruknigii ugu muhiimsanaa weliba baad ka siibtay islaamkaagi waa dumay waad weeye markaas salaadu marka waxay leedahay arkaan ay ku taagan tahay oo bimacnaa arkaantaas haddii mid ka mid ah aadan la imaan salaadaadu ma ansaxayso la imaanshaa la-aanta aad la timid aada ha noqoto si kas ah ama si hilmaan ah kay doonto ha noqoto haddaadan ruknigaa la imaan salaadaadi ma ansaxayso
بينما واجب كويهاي تحسن واحد فرق يا ودحية داد ربتين أي ودي سهاد وكوسي هرمرينية إن فرق يا محيي ودحية ركن يا واجب محيي لا مش كي ماكت ركن واحد وواحد صلاة كنت عجنت هايو قف كمر والبلوغة بهاي هاي أو واحد نائب كان نقوم كرا أو بدل كان نقوم كرا أو سنشرين واحد بدل كان نقوم كرا وهذه شيء قف كمارت وكتر اللي هاي واحد كلا بدل كيني كرتاسيس سجود ساعة واحد لم يمتشرت وأنه شيء لفت جسين سوء عليه أي نقوم ساعة بينما أي تهاي واحد اللي يراه ذو محل بها واجبكو يسوق واحد ويه هدو قفكو وعمد وطوه كس وطوه لفت جسلا دي سوء ما أنصحيسو لكن هدي أهل مامو سلا دي سوء صح ما نحن يسوء عليه لكن وحكو كبير واحد اللي سجود سهو هدو بكو كبير وقرد سوماهن وانتو وكو علينا أركانتو وحيرا لغا مارمان كسلا دوها dhaxaadku ah qofkuna marna aan hadu ka tago aan laga waa inuu keeno soo celiyo hada waa rukn waajibna wax iyadana laga baahan yahay laazim inuu sameeyo laakiin hadii uu hilmaamo waxa weeye ma soo celinayee waxa uu ku kabayaa sujuud sahw baynama waxyaalaha sunanka iyaga iyada hata hadu qof kas uga tago aan dambi uu soo gaarin hadaysan ka ahayn sunan nabi ka tagaysan ka ahayn ya aan maaragtay aan sujuud sahwina looga baahnayn سجود ساونا عن لغة بحنين اي تاي واح فضلي اي اجر اي حسنات وكيه لي سرادي سينا كمل اي وان مدى نبيكو صلى الله عليه وسلم او نقد البيء ويرسلو كما رأيتموني اصلي مركو نبيكو يري واحوي سرادي انا لني ما ادنو اركان تيدي واجبات كيدي سنن كيدي اي الله ما يسري انا لني ما ادنو مرك شاق وعين لما يسري سلام باك السلام عليكم شاق وعين سلام السلام عليكم. عليكم السلام. ها والله والله صعدت برنامج كسوما. والله برنامج والله صعدا وحان سؤال يا شيخ ما أنا. ما قاعد. طيب سؤال شو أقدر مرك أخي وحان ربنا إنه كحسوس أنا ونقف كم قاعد نودي وعكذا كمل هنا. waxaan rabaa masaajidka dibadda iskhalaasintii inuu masaajidka macnaha ka shaqeeyaa ama uu macnaha u taagan yahay in masaajidkii aan tagi karo iyo in kala dib dadkii aad khalaasin tahay dadba iskhalaasintii in masaajidka ma tagi karaa mise ma tagi karo oo salaada jamaacada ma tagi karaa aad ka wadaa soo ma dadkii hoosha macnaha masaajidkii ahayd haddii macnaha aad khalaasin tahay macnaha طيب أخي waa ogaan doontaa jawaabtaada insha allah sheekh arkaantii baa ku jirtay طيب أركان تمركا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أهلا بك السلام يا أديب برنامج كداد هنا يا شيخ تكر وكم ذا الشيوخ دارتو توقوش على هاي سومالي ده إلهي هعفضو برنامج ولكسن بوضا runtii barnaamijkiisana waa ku xidhanaya muxaadirooyinkooda waxaad magacaygu waa maxamed weeye waxaad ka soo wacayaa waddanka Austria sheekha waxaan doonayaa marka hore inaan codsi aan ka codsado inkastoo barnaamijka aan la socday haddana su-aal in badan iga dhex guuxaysay waan rabaa inaan weydiiyo raalli nahay ka ahaado haddii uu isiin karo permissionka isaga gal hore u gal waad mahadsan tahay sheekhu waxaa jira wiil aan walaalo nahay dabeetar waddankii uu ka yimi muddu soo socday markaa gabar baa yurubta tan u joogtay idankii markuu soo socday baa uu gabar soo guursaday dhexda kusoo jiray dabeetar gabadhii baa waxay maqashay inuu gabar kale guursaday waxoogaa khilaafaad faamiya yimid waxaan isku daynay inaanu xalino nasiib darada dhacday waxay ahayd in inanta faamiligeedii aabaheed khaasatan uu gabadhii waddankii uga qaaday fasaqaad isagoona annaga faamiligii kale aan waxba ogeysiinin dabeetana gabadhii nin kale guursatay haddana ninkii kale tegeen gabadhaasi miyay furmaysaa diintuse maxay ka qabtaa qofka caynkaasoo kale loola dhaqmo waa mahadsan tahay raalli naga haw baarakallahu fiik sheekhana masalada arkaanta nooga dhaca insha allah arkaanta marka salaadu waxaan nidhi arkaantu waa wax aan marna qof ka dhacayn camdan iyo sahwan midna aan qadac laasimu soo celiya ah waajibkuna waxa weeye wax qofku haddii uu camdan
هدو أوسما يلفتي سرادو أكخل دم يساء وعلى ولوجا بهني لكن هدي سهوا أنا وضع هذا شيء واجبة سهوا معنا وهلمامه وحو وحو كوكبيا سجود السهو أركانتو مركا وحير بعمر سكوك خلاف سيهين لكن سدى أيوبني جمهور كودو إلى أفريطون هوية ماركتي وحاكمي وهرية القيام عند القدرة إنه قفكو وسرادو استاجو مركا وأوده أما دوسن أودين وحوي دين إسلامك إله وحليه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ماركتي إلهي نوحو كروير ماركتي فاتقوا الله ما استطعتم مركا هدوسن قفكو وسن أودين استاجو فلي كنتو كان دوس فلي أودين كيف بكتو كان هب سيدو أوده بكتو كان إياه مركو ركني كوال القيام ويستاجا ركني غلبات لسكوه وفقصين وتكبيرة الإحرام الله أكبر قفك إنه يراه ذو مركز صلاة ماركتي وحرنا يو وعمد صلاة اللي وقره صلاة واحد يراه ذا مركز التعريفين يو أقوال وأفعال مبتدئة كبلا وتبالتكبير ومختتمة بالتسليم وكل ما تتسليم مركز تكبيرة الإحرام وركن جا وحوي اللبادوية ركن جا صدحات وحوي قراءة الفاتحة قراءة الفاتحة وركن من أركان الصلاة عند الجمهور ماركتي وقفك فاتحة وأخريه سواء هات صلاة الجهر أم صلاة السرية هالنقطة إنه فاتحة آخرية ركوعه وركن أفراد إنه قفك ركوعه ولو هالنقطة وحير هالنقطة لكن سيد فضل قبلنا وصلنا وشيء دونا إنه قفك سيدنا سمي كري صلى الله عليه وسلم دبر كيس إنه سيمي كري سيدي حديث كي يقولين سي ماركتي عايشة واحد ليه هذا هدي ويل طور كله سهر ويل كامل دعائه سهر الظهر انحناء واحد ويقف كم مدى حيث يدبر كيس سلس الميان وساس نقوني وساس نقول له بسنين هو قاد لك وفيرونين ساس نقوني وانتو قورته حواير ساس وكلي انا ركوعه ركوعه مركا وركوعه وركنه افراد واركانتا صلاة اللوغة باهي كان شناد واحد وي الرفع منه انو قفك ركوع لك سوقعه انو سوى ركوع سنهوسي اهدو صلاة دي سمان سحيسو وانو كسوقعه وماركتي مركو سوق ركني اللي حادوي الاعتدال سيدتك قاركود على السميان ساعة انت دان لق سلامركي النقضان سلاديس صح من نقونيس لأنه ركني بقى كم غن واتينك أعرابي جها والنبي كويري صلى الله عليه وسلم انتو تكلي أكتيس بو حكويري نبي كويري انت السلام صلى الله عليه وسلم كاسوي ارجع فصلي فإنك لم تصلي أروى النقض ما انتو كان دينك صلاة نوت كلا لكن وحكتي اعتدال كسيدة أي شيئين روايات كلا اعتدال وبوبسيني لق بوكسيني لكن صلاة ولي نبي مركو كوي صدح جير وحيري صلي أرد هدنتك فإنك لم تصلي كدبنا مركي دمواتو يا رسول الله سيداس سي أنا هين ما قانا إبر نبي قنا وبر صلى الله عليه وسلم ما رسيد سنة دي ساهيد إنو اعتدال كلي ماذا إنو تكبيرة إلى آخر كي وحي أبر سي ترتيبك ركنك اعتدالك مركو ركنك اعتدال بالله إنا سمع الله لما حميد مركا دهد وحير أسل مركو غري كلابا ركنك تدوال سجودة إنه قفك السجود وركن من أركان الصلاة لو سجود يلي ما هذا يدنا وركن أركان كمدة وهي رفع من السجود يدنا وركن كلوية جلوس بين السجدتين لابد السجود دحوه إن أتفرستين ذاتك قارب واحد سميان والسجود يا ما ذو حكلي كرو قادة إسلام ركيب ونقانية ركن بكتي وإنه قفك بين السجدتين أو فرسته ولو هنيها تم وحير بها آتي وإنه فرسته وفدي ير أو فرسته السجود بين وحال لها ماركتي السجدتين الطمانينة إنه قفك كحصيله ركن كسته كحصيله أركان تكاملة وأيضا ركن وي ماركتي تشهد كدنبة أدنبية أتحياتك أدنبية إسنا وركن ركن ككوي طمناد وي الجلوس إنه قفك أفرسته ماركتي تشهد أيضا ركن يقول والله شيء أنت شاهدك وركن إياه التي مادت سيفا تحد واحد إن الأفري ستيد تشاهدك يتسليمت إيضاً وركن وما ده يسيد خلاص لا دوان لما يستاقيقان كو آخر سنة يتشاهدك ما ده التحياتك ما ده يسيد وحاك له ركن إياه سلامت سلامت إياه ركن إياه والسبوق لا سنعلم قارن لبض وركن ملي قارن سيئو بدنيه وحاوي مدى كوات كليا إياه تن لبض وصنة ويه ركن يوضن بوا ترتيب ساينا او ترتيب سيد اركانتا واحد كميتا هاي انتاس اركانتا لغا مارمان كاقوف كون سلاة الليما بارك الله فيك دكتور وحاوي وقت قاسك قبا مركا كورول كورنو اسراعين انا لين با وحبا دنكو جري السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله والله المقعاقة كوبي لو سؤال شادن هروقل
ما جايك سارة لده هاي سي قاربين السؤال ويديو لو ما نكار أيان يا هاي هاي لو ما نكار أيان ودن كسب بحاي مركز سدح الصبح نمي هيد مركز لا بس عكيد مركز شنط الصبح نمي هيد أيان صلاة تفجر دكدي يارب دحذي أنا جو يستقبين فمركو حاربين أو هذا الصلاة بس مسوع لنا فجر كأن دكدي ويسنا ما هذا قبل عمي ويسنا قبل يارب دحذي أنا كجري اوكي واي هو مقليس جوابته ان شاء الله اوكي السلام عليكم حديقتك لو كجرو السلام عليكم السلام عليكم واو السلام عليكم عليكم السلام طبعا هاي قال هروق قال برنامج مقعاه عليكم السلام بقى انت غير مقبل حبك حاول كجرو تاد انت ها السلام عليكم عليكم السلام هيا مقعاقة والله الكوب لو وانا لكم مقلينا هروق البرنامج والله وحانا هاي السلام وايه لأه هاي محانكو إيري فرنقان كتك دا صلاة دا اسمت هاي كارو اللغة هان لأ هاي واقرت مركا صلاة دا سمحين نقونا يسهلوتي طيب إن شاء الله ومقلسة جوابت طيب أفرتي وحسوستا أن بوبسي ما عندنا وقت يغلى معضي ويلكي أهريو يري ميسي دانس خلاف سنة هاي ما كنتو كان كرا خلافكو محوية دي خلافكو يهي دي قراء وان مسلم عقيدة صحي سنة هاي سيد الشيعة وكالي هلتو كان لكن ضد مسلمين او أهرين اسكو قبتي أما إمام كاد واح اسكو قبتين أما شيء ما ركتي عادي وبنان اسكو خلافة با اسكو خلافتين تاسكو كين مس إنا تشما عادي مسك وتكتيد بل واح واجب كوا إلهي نولي هاي فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم إلهي كعب صدا هدا دحدي إن هاجاتي رواتها تال إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله إلهي كعب صدا هدي حتى أيدين لبدين هشين كرين تذكروا أيدين إصلاحية إن أدمارك تمارك عذر دار ما أن تذكروا خلاف صنع هاي مساجد كمتة جايو عذر شرعية ما أهن هدي لكن خلافك ولا شيء ذو ضد واحد ويا أن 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 مارك تي عقيدة خلدان تهاي سيد الشيعة أما برلويين كوان ليرا هذا أو شركيات كأم سنة يهين وإسك دين كرا قرقي سكوت كان كرا أما مسجد كله فقب آذي كرا لكن هذا تهاي سيدا أي مسلمين تخلاف كإله يكون امتحان مانتي إسكو فكرة منين أما مسألة سي واركا أما حزب فلان ويا يعني حزب فلان بان أي تاس واح صح ما أهن وانا تعصب كا مبقوط كا دينة إسلام كو أي آدو عايدي ويه حزبية دا أي دينة إسلام كو أي ديدي وحن لو باني دادك مسلمين تاني كفو قادان قفكو هدو لا إله إلا هولي من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا قفك صلاة دان تكون إنو كرتك قبلة دينا نوتك مسلم ويلتكو لتكو إن شاء الله تعالى تاسو هالكاس ويل كي كسو هاري أوسري كسو هالي أو يري أرنتا قوارد كساب سني ويل كا هورتا أرنتا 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 مركا لغا شوابيو جائز يقير جائز هالمر لما ديه كروا وإن مسألة أطراف تيدو دان لهرو بي أوباهان تهي أو صفي عن لو كوبو قوارد قوارد يفسخ أوباه أي فسخن كرتا أما فرين أي دلبان كرتا هدي ضرر او يمادو دب هدو يمادو نينكي با مثلا waxaa way waa la xiray ama ninki ba wuxuu joogaa wadan kale isiyadana wadan kale joogta isma arki karaan hadii marka darar diinta inabi wuxuu la darar wala tirar la darar wala tirar hadii ay nafaqa aysan ninki ku haysan oo ay tiraado ima nafaqeeyo nafaqadi ama se gogoshi ay tiraadaan gogol baan u baahanahay nin baan u baahanahay nin ma haysto markaas waxa way dalban kartaa fasax iska abuuna iska ma fasaxiye qaadiga islaamka aduu jiro baa loo tagayaa aduu qaadi joogo dadan wasiraankaana dadka ahlu xal wal aqti ya culimada baa loo tagayaa arinka assessment ku sameeyaan fiirinayaan markaas kadib ma bay qofki kale qancinayaan si hadhow mashaakil ijtimaaciya iyo revenge iyo ars iyo balaayo isoo iimaan iyo labadii cid oo xidka hayday dhib isku keento marka arinkaas oo kale waxa weeye runtii jawaab uma ahan wiilka na soo weydiiyay waxay u baahan tahay inuu mar si gooni noo soo waco adraafta oo dhan qisada wiilku goormu yimid intu gabadha kala guursaday xagu ka koor miya marka laga fasaxayo mise kadib weeye ma intu san wali soo gelin ba gabadhi laga fasaxay mise markuu soo galay baa la yiri ma aragtay gabar kale aad guursatay baa la maqlay markaas dabcan ma banaana sharcina ma ahan wax cudur daaran ma aha gabadhu inay dalaaq ama fasax ay dalbato maxaa yeelay ninkii baa naa kala guursaday ma ahan ma aragtay walxaq iyo qaal ma ahan wax
justification ama cudur daara ama sharciyan ay gabadhu ku dalban karto ma aha laakiin asbaabo kale badan ba jiro ay ku dalban karto sidaas daraadeed waxaan kula talinaynaa walaalka inuu ama mar kale si go'an noo soo waco ama dad kale culimada uu waco si mas'alada looga shaafiyo insha Allah ta'ala maamadii tiri fadhiyan ku tukada saxra ka horaysay oo diyaaradda ku soo tukatay way salaan way salaan inaad tukatid looma baahna salaad ku aan saximayso way salaan waxa weeye inaad weesaysatid baa loo baahan diyaaradu biyo leeyihiin waa tagaysaa musqushaad galaysaa waad soo weesaysanaysaa haddaad weesaysan weydid ama diyaaradda biyo laga waayo waa gabagabaysanaysaa waxaa laga yaabaa inaad dhahdid ciid ma taal ilaan ciid baa lagu gabagabaystaa tayamumka tayamum gabagabaysa ama booraysi waxaa banaan in aad maaragtay derbiga ama meel aad saa gacmaha ku dhahdid wajiga aad marsatid maaragtay ilaahay si waxba kaasoo raacine laanu ilaahay wuxuu yiri fattaqullaha mastata'tu markaas kadib waa tukanaysaa markaas ama adoo og inaan weesay waxba qabin aan gabagabaysana soona weesaysan waa iska tukanayaa sax maahan salaada maan sixin sidaas daraadeed gabadhaas waa in soo celi salaadaas in soo celiso jahli iyo cuurdaar baa jira inay soo celiso baa loo baahan yahay wallahu aclam maamadu waayeelka fadhi way ku tukan kartaa haddaysa istaagi karin haddaa arkaanta markaanu sheegayna rukniga ugu horeeya alqiyaam baa kamid ah laakiin shardi baa raacsan macal qudra hadduu qofku awoodo sidaas daraaddeed dadka waayeelka waa u banaan tahay in ay fadhi ku tukadaan ilaahayna wuxuu leeyahay fattaquullaha mastata'tum ilaahay ka cabsada intaad awoodaan baraka allahu fiik daawadayaal waxaa inta aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii raaca sunnadayda siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam calaykum bisunnati runtii salaadaanu ka hadlaynay mawduuca aan maanta kaga hadlaynay kuma la soo koobi karno hal barnaamij insha allahu isbuuca dambe ayuu halkiisa nooga socon doonaa iyo maalinka talaadada oo soo socoto waxaa idin kaga tegayaa cabsida ilaahay iyo ricaayadiisa waxaa idinla socodsiinay barnaamijka anigo ah cabdiraxmaan maxamed jaamac gacal waxaa igala qayb galayay doctor cabdirasaaq maxamuud takar jazaahu allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh